maniikada badan iska jooji ka tirtay iska gooyin laga ku dhasho wasa iska gooyin tirka xasaas wala falq falqay Somalia. We love you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا أصحابك كحرسوم وفيه مغفشيا أصحابتر اللي جوكت هذا أمها سنتين اللي جوكين وقروح البطن أصحابتي وعصب محاد الله بلي سبسكرايب لايك كومنت شير فيديو وشير كري أصحابتي وعصب هذي وصبرت هذا أمها سنتين thank you أصحابتك الله هاد إداواني سو فيديو هاد ويدي سو كار بليسي وصبرة سبسكرايب إيسارة لايك إيدها شير إيدها أصحابتين اللي بداقة وأحوال بدن كايدن كوي أصحابتي ما شاء الله عليك هذا السلام هذا إن شاء الله دمان تينبو بعس بعيس وصو عركتين كوين حفص يريان بجاجة هدنا سو كعصدي كانوا إيداد كان هرتو محاك قلدن بسينك حيسان اشكو عانا نير نيروبي أياما هر والاقنا يبسدي هدى هدى المطور كوتوشدين هدى وحوا إيداد كان بسينك ساشكو قالا ينكول الفيديو قلا ميسو ها أوردين كومنتي جنو حاكسو قرين هدو فيديو قلا ميسان marka wax waariyan bajaajii kuwiin xabsi haddana ka shidan tahay youtube ku waa marba qof cusub soo galay shalay amira joogtay ee waa ka horteed waxa joogay muhiim iyo ilhaan xarago ee xidigoodi waa dhacay amira soo gash amira xidigad inta wali dhacay haddana waxa ku soo biirtabo riyan bajaaj iyo kuwiin xabsi kale inuu brand ee inkal markaas waa la ogaan doonaa laakiin waxan brand inuu noqonay ma maleenay asxaabta videogii dhameysta like ii saada ii share garee comment fiican oo wanaagsan soo qoro adoo video fiirsan comment hor ak soo qorin subscribe kana ilowi daawasho waan asxaab warashka boy ay ii sheegaa ayadana ifur ma dhihin asna waa ku furaa ma dhihin ayada asay wiil xifaaltan kala dhaxeeyay wuxuu dhaa raacin waa raacaan raacay hadda raacdu waa ku furaa biga idin tiray raacdan video la soo duubtay ninke la soo saaxatay la soo raaxaystay inta soo wacay tiray la soo raaxaysay taas miya saaxib waxa lahay intaas ay iga furanta dagaal waxa uga dhigtay meerkayga hadaa isiin ma bi furaysid bo meerkaaga ma ku yareeray hala saaxib hadii kala meer maay miya fiye meel noolahay may lagu kalood waa sadruddin wallahi billahi inuu taas guursay ani maari kuwaas guursay laa fiiriye sababtoo ah ninkaas naaka qurux badan oo ka joog dheer oo heeyay ma fahantay naakaas waa malay dadal orayaan bajaan kiniiniga lagu lagu waweynaysiin kubka siisay oo ayadana artificial ka naaya kiniinka dabada ay ku sii lacagtiisa ay kugu leeyay soo sii dhilay dhilada kala jirin doofaarada ah mana ku dhameystiray kiniiniga dabada lagu weynay 12 xabba waa 12 xabba meesay ka qaaday 6 xabba ay qaaday lacagtiisa ay ku leeyahay soo siiso sharmuutada baa ilmaha sheekadiisa naga dawgay ilmahaan cudubshada ilmeygii dhaafa ilmeygii ilaahay barakeeyo ilmeygii naag dhal weysa oo biyaha laga daarsado oo qaraarsana ah afka la soo gasho ma faanteen qof dharoo nool aa isbitaal dhaha cunuga kasoo xad idinkii su-aala idin weydiiya soomaaliya oo xitaa maxaa la saa-il la isku dabagelin oo wax walba caadi iska yihiin aaba cunug la iska xadi karine kenya especially xataa cunugaada sharci aad u haysan aana waddanka kala bixi kara aadan la soo geliya kari aadan isbitaalka soo qaadan karin ciyaaraa ku jirtaa ilmeyga hadda soomaaliya markay aaday waa wadanaa markaa dhaa dhalashadooda keenaa laygu dhaha ma faante in adiga dhasho warqad cadeyn hayso way ogiin gaalada waa waltaa ma aha warqad cadeynaysa keen dhalashadooda geyne isbitaalka ku dhashay magaciisa sheege hoy enaf waa wadan kartaa ilmahaaga markaasu kale waa inay ilmaha sharci leeyihiin laakiin soo laakiin qof dhan oo masuul isku sheegaya oo naag weyn iska dhigooso ya oo dhahaysa ka waramayaan cunugaa la soo xada bisinkii tabaarak waa kaa masaysanta daas tru waa iga masaysantaa sababtoo ah nin cabaas camal oo qurux badan ee iskala noolaato oo iyada nolosha ay soo raadisay raadin usaa ma faantay cabduqaadirkan ee isa soca jireen sadruddiin biibshe waxaasoo dhan aan ku dhahay seki kriis inta weysa dhihi jirta abaa edemi youtube ka adsensigiis wuluu iga xiran yahay ya iska aamus jikada meesay xajirta wallahi oo billahi oo tallaahi inaana taas jikateeda weligay aanan seexan ayada jikada baarasay xajirta ayada rashka boy qabo ee inta baxda ee nin la seexata taas waa loo furunta idin sheegayaaye xabsi kuwiin maxaa loo furay wax kale looma furin ayadoo la qabo ee ninka la seexata ninka la seexata soo suus waa tiktok oo isticmaalaa aboo iga raalna qina magacaaga soo qaada qalad waa laakiin naagtaas reasonka lagu furay waxeed waa lay fur inta ku tiri ay ku dheed garaysay maalinka neefasha aadan san gaariga dhaxdi kaga halaabay gaariga laba saac meesha waxay aadeen subaxdii
كوي توسع قلب نمو أو ماشي لقصوا بحي جاري يا كجبي جاري ماشي مركو كجبي وحاله أنت سيحني سين مالي رو كسوة يعني جاري أنت لقصوا مينه ماشي سلسة رشك باي إنسان سكفر أربع وعصر دهان أر رشك باي وجوه هلا ويديو محله وفر وحكله لو مفرن أضل وقبل وسع علق أنا لسينا ماما نوصل قاد كلها والله وحاس كيني ما بلغ قرائي انت هي كيما ويكوكونا حسنت ويكوكونا حسنت والله المتلبي اي جيل معك سوقاتي المكلاتي معك تأيلا انو الله شكد عدا وحانكو دو كل بنين هور لكتا والله وحميلة استاكتيلا على هانكو ده ايضا الله قبيني شكوان ستناكتاس موقدو محالو قفر دكتو حوماليان هشكنا ابو راعي اساكتري هو الله والله ما فكر راعي اسقو قبي نينك لا الا سيحت سوفو الله وتكو والله رشكا بقر وبقر ما غاري كرتان كود رشكا مرك حان كود او فران كود نولش دم بي كدعدان كود اني ناغ خنا هيسا فغر هداي فعل ناغد ها لوكتا هيستري غودا ايد ايدو ابيد ابيد لعو ليهي وما اغلى وحان يوتيوب ما فاندي صح ابيد او بلاي مباسه جوغ دها انت جوغ ابلين كن سكولرشيب كو حرينا ايرشكا بايكو دابا اورد سوشيال ميديا كارك جيري دخن مخالا جين ربا رهابا لا جين ربا ماركي لا قبتن وحنا لوو ايمادو مومباسا ايدو ايرشكا بويس نكاحتن ربان او هوتيل لان جوغنو او نكاحود اني اي غبر كلي ماهدا اي جماعه وا بدنين ما فانتي هاي سو ماركا نكاحي ايدو دير با ابهدا ايمادي اسكرو واتي رشكا وا لخري ايدن وا لا وداي دختار لا جاي اني غبر اين ماركي لو اوغادن رشكا ابهدا كو نكاح ما فانتي هاي because abad gabar u maleeynaay gabarnaysa in ku arkan wal iska sii buuxu dhe maalinka baahay ku qabtay isuraad inta ka sukaysay isuraadinay warna taas wallahi nolo sheeka dhaxsinka baahay ilmaha quraanka he ilmahaaga waa shanshi naaya ilmeega ayuu daa shanshi ma fahantay abo nabar gidir waa naaya iska baro maaga commenti soo qoro maya ilma abaay maya ilma ay ka ayuuman aan ku dhacayo manaasa hayaay madaloyinka sadruddin sadruddin wallahi billahi inaa sadas gursayd ani maari qas gursayd laa fiiriye sababto ah ninkaas naaka qurux badan oo ka joog dheer oo heeyay ma fahantay naakas waa male dadal orayaan bajad kiniiniga oo lagu waweynaysii kubka siisay oo ayadana artificial ka naya kiniinka dabada ay ku sii lacagtiis oo kugu leeyay soo sii dhilay dhilada kala jiray do faarada eh mana ku dhameystiray kaniiniga dabada lagu weynay 12 xabo waa 12 xabo meesay ka qaaday 6 xabo ay qaadtay lacagtiisana waa ku leeyahay soo siiso sharmuutada baa ilma sheekadii si naga doogay ilma aan uuna shada ilmeegi dhaafa ilmeegi ilaahay barakeeyo ilmeegi naag dhal weysa oo biya laga daasado oo qaraarsana afka la soo gashan faanteen qof dharo nool aa isbitaal dhaha cunugo ka soo xad idinkii su'aal ay idin weydiyaa Soomaaliyo oo xitaa maxaa la isay in la isku daba galin oo wax walba caadi iskiin aa cunug la iska xadi karin Kenya especially ee xitaa cunugada sharci aad u haysan aan wadanka kala bixin karaan la soo galiya karaan aad isbitaalka soo qaadan karin ciyaar ku jirtaa ilmeega Soomaali markay aaday waa wadana markaa dhalashadooda keena leegu dhaama faante in aadiga dhasho warqad caday heeso way ogi gala waa walta mooha warqad cadaynaysa keen dhalashadooda geeyne ee isbitaalka ku dhashay magaciisa sheegay hay enough waa wadan kartaa ilmaaga markaas u kale waa inay ilmaha sharci leeyin laakin soo laakin qofdan oo masuul isku sheegay oo naag weyn iska dhigooso yaa oo dhayso ka waramayeen cunugaad soo xada bisinkii tabara waa kam seesanta that's true ay kam seesanta sababtoo ah nin Cabaas camal oo qurux badan ay iska la noolaato oo ayada nolosha ay soo raadisay raadin oo san faante Cabdu Qadir kan ay isla socod jireen Sadruddin Biibsha waxa soo dhana ku dhaysay ki baa ilma sheekadii si naga doogay ilma